بسم الله الرحمن الرحيم. كلها وزير هذا halka nala jooga ciidamada qalabka sida iyo taliyaashooda isbitaalada iyo howlwadeennada ee dhakhaatiirta culumaa diinka dadka ku waxyeeloobay runtii musiibadii dhacday howlwadeennada gobolka Banaadir iyo degmooyinka waxaan ku salaamay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Allah ma hadle oo xaqiiqatan caawa halkan soo keenay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka geesiinta ah oo runtii ka qayb galay hawlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo qolooyinkan khawaarijta ah oo manaxayaasha ah fursad kasta ay helaan ku leenaya caruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba aanan u abayeelin qofna waxay raadsanayaanna de waa xaqiiqo oo dawlad ma aha waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro ciidamo gaar ah ma aha waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed marka ciidamada ka hortagay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay aad iyo aad yani kaga mahad celinayna intii dhimatayna Allahu naxariisto حقيقة واجبات كنا جودتين وحن نجم منتهين أبال يا نجم منتهين يا مهنق وحن ربعنا مهد عليه إسبيتالا ضد كل جاي ضوعها إسبيتالا دورة يا رنتي آديات وشقي يا دخاتير تودا حتى أنا الصومالي وأنا هاي كل موضوع شيء إنه إسبيتالا لكن عن كسوق قابو إسبيتال كا إردوغان يعني هوري لورنجر ديكفير oo dadka waaleena Turkiyiinta ah ay maamulaan iyagoo dalkoodii nabad u yahay ay dalkoodii joogi karaan inay u soo horeen naftigooda maxaa yeelay wax nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa waxba aan galabsan runtii dhiigradintooda iyo inaad badbaadisaan إلهي أجر يحسنات هذين كسيو وحا هيسان شقماها وحا هيسان وطن مركو قف أدب بعدنيس شقماها ووح كوي شقوه وأجر الله أجر كاس يحسنات الله هذين سيو وحن روائنا نمهد عليو أمبلاس أمين أمبلاس أو سيداد وهالكن وشيء مددير كشقينا هالكن أو الله مركي ودعوه سووا نقضوه the only emergency response حقيقة حي لي وحن كشقينا system كان institutions كو واجلعسني هاي ولي محوكسن دباتوين كانوا وضع عينا رنتي ودباتوين نجا capacity بدن محي لي وح الله دجال إنه أما نلا دجال ما يه وعدد النفط ودربين وعدد الله صدري إن إزدلان وعدد الله صدري إن أي ومت كلنا لايان أنت أي لين أيانا رنتي عدد ذو وحلي يقانا معه وحن أوجا هاي أرنتي دعدي ودبوي نمبر كا دمشقو إن أي وغير تي أفرت 1 أكتوبر دعي جرتي زوبة لكن بربك سو جاري دقالة بربك سو جاري هنتي إن أي لم يتهيأ مودوده مركا رنتي إن أمين ambulance aad yaan runtii kaaga mahad celinayna shaqada wanaagsan aad umada u hayso oo waliba isxilqaanka ah ajir Allah ka siiyo xaqiiqatan waa musiibo waxa dhacay musiibadana waxay soo socotay muddo 12 sano wax hadda bilowday ma aha wax sanadkii la soo dhaafay bilowday ma aha waxaan la dagaalamayna waa argagixiso weeye argagixiso macnaheedu waxay tahay dad naftooda aan rabin oo la dagaalamaya kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bini'aadanka la dagaalamaya nafta bini'aadanka la dagaalamaya dawladnimada iyo horumarka la dagaalamaya marka runtii waxa weeye waa musiibo oo kulli dawlad annagoo dhan baa wada ah oo shacabku baa dawlad qof walba uu ka qaato kaalintiisa muhiimka uu ka qaato ciidanka waa aragtaan oo dhimanayaan ama waa ka hortagayaan ama waa soo afjarayaan
ciidanka keligood waxba ma qaban karaan xaqiiqo weeye hawshan waa hawl wadareed weeye waa wax loo wada yaalla hadduu yahay siyaasi hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay maxaan ku idhaahdaa businessman nin ganacsadaa waxa weeye waa waxna wada haysta haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye maxaa yeelay dadkan waa dad annaga naga mid ah qoladan argagixisada ah khawaarijta waa dad annaga naga mid ah waa dad ilmaheeni weeye waa sida hadda aad maqlayseen oo qof walba qofkiisa uma arko inuu yahay khawaarij uma arko laakiin qof kale u arkaa marka qof walba hadduu kiisa haysto hadda macnaheedu waxaan nahay dad isku dhex nool marka dhibkuna waa na soo wada gaaraya marka waa waajib kulli ummadda soomaaliyeed wada saaran haddaanan garab lagu siin oo gacan lagu siin ciidamada qalabka sida oo qof walba oo soomaaliyeed uusan waajibaad ka saarin hadduu arko uu ribool gareeyo hadduu maqlo uu sheego macnaheedu waxay tahay maalin walbaba waxaa la leyn qofkaas aan soo sheegin waxaa dhimanaya qof uu yaqaano ha ahaado qaraabo ha ahaado saaxiib ha ahaado dad muslimiina oo aan waxba geysan marka haddii aan kulligeen aan saarno waajibaadkaas aan wada saarno oo aan loo qaadan hawshaan dad gaar ah inay leeyihiin magaalo walba oo adduunka jirta soomaaliya markaad ka soo qaadataan ma aha ciidanka waxa nabadgelyada keena waa shacabka waa xaqiiqa ciidanku markii wax loo soo sheegay qabtaan laakiin dadkay ka bilaabataa kow dadku inaysan baqin ilaahay baa nafta iska leh waktigeeda ma dhaafayso qof walba inuu ilaahay aamino laakiin uusan odhan aniga tan hay dhaafto oo qofkay dilayso anigu ma noqonayo macnaheedu waxay tahay qof kale hadduu arko kaas markaas arkay waa laga yaaba inay dhaaftay laakiin waa ku soo noqonaysaa maxaa yeele waxay noqonaysaa dhaqan la wada qariyo waana cudur aada ogolaatay inaad la noolaato argagixis iyo waxaan qolooyinkaanna wax aan la noolaan karna ma aha waa inaan ka adkaano waxaana aaminsanahay waa daciifeen tabar badan ma laha waxa usoo haray keliya waxay tahay isqarxis meel ciidankeenna geesiinta ah ay isaga hortageen oo iska difaaceen ma laha waa xaqiiqa meel alla meesha isku arkaan waa ka cararaan iyagoo ciidankeenu laga yaabo qalab ka fiican inaysan haysan ma fays garayn karaan ma wajihi karaan marka waxaa usoo haray keliya inay baabuurtan 40 kun oo baabuur magaalada taale kusoo dhex qariyaan wiilal yar yar oo brain wash lagu soo sameeyo maskaxda laga soo xaday kusoo daraan ay yiraahdaan jannaa galaysaa isdil intaasaa usoo hartay macnaheedu waxay tahay marka labo yeed mar waxa weeye waa joognaa hana la ogaado marka labaad waxay dirayaan report ciddii u shaqeeyaan oo arka wixii aan sameynay hawshii waa idin fulinay waana xaqiiqo weyn maxaa yeelay mabda ay ku shaqeeyaan waa mabda annagu aan leenahay maaha dhaqan soomaalina maaha dhaqan islaamkii dhaqankeena ahaana ma aha waxa weeye waa wax ku dhisan siyaasad dibadda laga soo minguuriyey marka ciddii siyaasadda ugu soo dhiibtay waa inay riboor u celiyaan riboorkii u celinayaan maaha warqaday dirayaan waa ficil inay dilaan dhowr boqol oo qof ama tobneeyo qof ama meel ay qarxiyaan ay yidhaahdaan hawshay aada noo dhiibateen waa fulin waxaa la jooga ajnabigaasna iyagu naftigoodu dalalkoodii waxay usoo diideen dhibaatada iyo burburka iyo dhimashadii usoo diideen halkaana yimaadeen kuweena nin axmaqiya noqdeen ma aadayaan meelaha kuwaan macnaha isma dhaafayaan oo isdhaaf ma ah hadduu kan kaa soo diray kan hadduu dalkiisa aado waxba ma ahaateenba oo nin walba dalka maaha dal kale soo qarxinayo laakiin waxaa lagu ballamay kan in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo shacabkiisa marka macnaheedu kuweena doqo ma ah marka kuweena doqo ma ah waxaa loo soo diray hooyooyinkood waxaa loo soo diray walaalahood waxaa loo soo diray dadkoodii inay soo laayaan kuwa la joogana waa kala soo waa kala soo fogaadeen dhibkaas
meelahoodii iyo dagaalkoodii waa kala soo fogaadeen hawshaan waxay u baahan tahay geesinimo wax kale ma aha waxay u baahan tahay sida ciidamadeenna ay geesiyin u yihiin shacabkeenna geesiyaal u ahaada wax kale ma aha waa bini aadan hadday diyaar u yihiin inay dhintaan annaguna inaan ogolaano inaan dhimanno annagu haddaan dhimanno waa sheehiini xaqiiqa weeye maxaa yeelay annagu waxaan u dhimanaynaa wax xaq ah waxaan difaacanaynaa guryaheennii waxaan difaacanaynaa deegaankeenni dalkeenaan difaacanaynaa diinteenaan difaacanaynaa horor cidna kuma lihin waa isdifaac laakiin iyagu waa horor loo soo diray dalkaan inuusan istaagin dalkaan inuusan shaqaynin dalkaan inuusan caalamka la tartamin dalkaan inuusan sharaf lahaanin oo maalin walba nalagu asteeyo oo nalagu calaamadeeyo inaan nahay dhul xun iyo dad xun inaan nahay meel aan la geli karin ummad aan la macaamili karin inaan nahay intaas iyo u shaqeeyaan marka macnaheedu waxay tahay xaq annagaa wadana ilaahayna annagu nala jira laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku darno xoogaaya oo geesinimo ah markaan kulligeen is wada qaadano keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqayno ileen hawshaan waa hawl noo wada taallo wey hawl cid gaaray leedahay maaha haddii wax naga xumaadaan dalkao dhan yuu ka xumaada oo waxaa loo baahan yahay waxyaaba waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan waa markii dalkaaga lasoo weeraro markii diintaada lasoo weeraro markii gurigaaga lasoo weeraro waa inaan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaato ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar political points looga faa'iidaysto waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka dowladdan waa shaqaysaa 2 sano aan halkan ka shaqaynaynay runtii waxaa xaqiiqo ah 2 sano waa waqti yar aad u yar oo wax 11 sano soo halaabayay 1 sano iyo 2 sano laguma xallin karo laakiin wixii ugu horreeyay aan ka bilaawno waxay ahayd in mushaaraadka ciidanka aan siino oo ahaa wax runtii ay horay si toos u heli jirin taasaa koow ah 2 inaan tababarro siino iyo inaan qalab siino cilmigan isqarxiska ah iyo waxaan ay wataan waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan iyo aqoon aad u fara badan u baahan tabarteeda waa nagu yarta xaqiiqatan hal dowlad oo tiraahdana waa idinka bixinaynaa oo sida annagu aan ula dagaalnay argagixisada oo magaalada aan usoo xirnay ama aan ku ogaano meelaha qarxa marayana ma hayno oo xaqiiqo ah maxaa yeelay dal walba tiisa ka badan shacabkiisu adeeg marka aad cid ku soo jeeda oo maxaan ku yiraahdaa dibkaaga aad u taabanayso mala aan ka ahayn annagana taabanaysa dadkeena taabanaysa marka qof walba oo maxaan ku yiraahdaa Soomaaliya wax laga rabaa human intelligence bacdama qalabkii aan la haysan qof walba wuxuu og yahay inuu soo sheego dalkan dagaal ayuu ku jiraa wax la iska maaragtay la tari kara maaha dalku dagaal ayuu ku jiraa dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qayb ka yahay dagaalkaas ma jiri karo qof dhihi kara ama dhexaadanka ah ama cadowgaa la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa wax u dhexeeya ma leh haddaad tiraahdaa korkan ka fiirsanayaa wixii dhacaya dowladdana shaqo kuma lihi qoladaasna shaqo kuma lihi kama shaqayso caalam kama shaqayso meelay ka shaqaysana malaha haddii mar dalkaaga la soo weeraro dhexdhexaad ma noqon kartid wax alla wixii aad hayso dhaqaale dowladda ku taakulaynaysaa wax alla wixii aad aqoon hayso dowladda ku taakulaynaysaa wax walba oo aad tala hayso wax kastoo tala hayso iyo aqoonteeda dowladdaad ku taakulaynaysaa waktigaaga dowladdaad ugu tabarucaysaa si dalkaan uu noqdo dal nabada sida dalalka caalamka oo kale ah laakiin haddii qaarkeennu ay xoogaa u jilicsan yihiin waxaad tiraahdaa waa ka baqayaan ama xoogaa sympathy u hayaan haddaad tiraahdo macnaha dagaalku laguma wada jiro dagaalka dad yaa loo daayay oo la rabaa dalka inay nabadeeyaan hadhowna kaas dhexdhexaadka wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto marka loo nabadeeyo wax isgalaya maaha wax caqli ah maaha
dalku dagaalku ku jiraa muddo dheer dagaalku ku jiray waa guulaysanaynaa insha allah waa guulaysanaynaa laakiin waxaa loo baahan yahay in loo midoobo qof walbaba uu midoobo dalkaani inuu nabad lagu soo dabaalo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah